madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay xaaladda guud ee dalka ayaa sheegay in la joojiyo xuska maalmaha qaran ee 18ka May iyo 26ka June waxana arrintaasi ku sababeeyay dadaalada lagaga hortagayo cudurka safmareenka ee COVID-19 inta waxaan dhaafayaa waxaan noqonayaa weesiyo oo aan ka sheegayaa iyo waxaan soo korinayaa ogood laba munaasabadood oo qaaliya oo nu dabaal deg jiray inaynaan isu urur ugu dabaal degeen sanadkan 18ka May iyo 26ka June isu subax ma jiro dadka meel ku ururbayno wixii khudub iyo fariin la gaarsiinayo si gaar ah tan oo kale lagu sheegi waxaana kaliftay xaaladda dalku maanta marayo iyo cudurka coronavirus sa aynu joojinay 18ka May iyo 26ka June oo labada maalmood ee qaranka ah ayaan ka codsanayaa dadkuna inay ururada iyo iswaadka aan micnaha lahayn kuwa masaajidu ilaahay baa loogu cibaadaysanayo hadduu khatar ku galo waaba waxaaba yeelanayaa deenin cibaado uun aad u jeeday aan wax ka rabshay goobahan uun la isdhex fadhiyo taana waa ka digaya hadho waxay weydiinaa hadday dadku yeelwaan maxaad yeelaysa islayn mayno dadkeenna war caafadka qaadan isku dili mayno xerayn mayno waayo uma hayno dhaqaale sida dowladda kanada ay qaado laakiin waxaan leenahay war dhibaataasaynu qabnaa saasaynu haya caqliga ka shaqaysiiya xariirka oo saar telefishinka madaxa bannaan ee Star Hargeysa.